السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي وناكسن خيارتنا داور إساء إذيل كيم با ميلكستو هاتجوكتان كسور نوادا مركالي يوميد كميدا برنامشة دان إذيكو غطرق قلناي ماانتا أو ترادا وبرنامش كيني هابين نمو تاريخ دونواتو دوبي لباتن كفبرايو سنتك لباكون يافري لباتن لور غضب مهيما ايانو برنامش كيديكو غسو قد بندونا وانا وراركي غوا وينا إيد عيسا عديه لصور رافي هدبا مقالدا قزا ايا لسوشيغ ايا حالات دي كتيرتي بني آدن نمو إلي آد أسي حماني سو يدو عرور يرير او ناس كنوغ ايا لشيغي قاچد درتيت ساعده لسورا في اني اقول انتين وقويغا مقالدا قزا هدبا حلي داتكو اي بلابين اني قاچد اقول انتان اي اي بلابين دولة دورة اني هودا سريد دياردو انتقاتان أي أغير ردان راشين هدبا محاكينا ياريتاس محاي لولكا راشين كي يالا مصر انتالوغا هذا اللوغين واي إسرائيل ثوابتا أي هودا أو أقرانيسو لولكا أوديديسو محاي تاي هدبا وحيا به لغا قريشيا كداس إيو وراركا ناحدي تاليكاسو بحايا غزا أيانو برنامشكا كوفا فاهنتونا ورار غوردو وايسو سارين ملتريغا إسرائيل وحاي كوشيغين إن دقال ما تلعي ساعده لصول آفي أسكر فربضان لوغرد أو عي مقالة دا قزة قيب توقو الدباي سي برنامشك وحان إذي كوغو هيا ورآ دوحي سالي مقالة دا براكيسان مكة المكرمة غارهان مساجد كحرمك أيا ساعده لصول آفي وحا أوقفصدي براها بلشدا دلالك عربتا كدب مركي لشيغي أرين قصيسا فلسطينيني هالكا كرد عضي marka dadkuna way kala qaybsan yihiin xitaa waxa ka soo hadlay imaamka ahna maamulaha labada xaram ee Saudiiga Cabdiraxmaan Sheekh Al-Iraado Sheekh Cabdiraxmaan As-Sudays hadaba waxa meesha ka dhacay iyo waxa miidiyaha ay marka u falanqeynayaan iyo xiriirka Falastiin uu la leeyahay intaba waan ogaan doonaa safarir mid waxay ka caawineysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya Soomaaliya Uganda Djibouti Ethiopia Sudan South Sudan Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online damaan bulshada waxa la la socodsiinaya gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa hawanka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan waxa intaas dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka dadka Soomaaliyeedna si gaar ah ula shaqeeya hadaba bulshada meel kasto aad joogtaan way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga baratay soo korinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer Riyaman Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqeysa in ka badan 165 waddan oo caalamka وانا ميد كميدي حوالده اقوى وين ادونك اكشي غيسا درست العقاها كغيب غادو فرحاد دايه الكاقية اصحاب تادا وصيفو تدو استعمال ريو مونو ترنسفر وعيفا فاهينا بوغلان تكو قدو اي اي بي اس بانجي كلو تون اكسان خيار ايميل كستو اد شوكتان كسودو وادا مركالي يو برنام شدانو دي كو ترا قلني عوا يدو ما تا يهيد مال النمو ترا دا هدبا ورکا وغور يه برنامش كان دين هنيو وحانو كوفا فاهين دورنا war soo baxay saacadihii la soo dhaafay oo aan farax gelinin dad badan ayaa wuxuu muujinayaa dadka reer Gaza inay bilaabeen inay u dhintaan gaajo wuxuu hore sheekayay way dhiman rabaanay aw sala cunayay kana la sameeyay xaaladu markaa hadda waxay maraysaa halkii ugu xumaay maraysaa hadaba caawa warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Falastiin ee magaalada Gaza waxa ay sheegtay in ay dhinteen laba cunug oo naaska nuugayay
kuwaasoo gaajo iyo nafaqo darro darteed ugu dhintay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Haddaba wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta waxay sheegaysaa maanta Talaado inay dhinteen laba cunug oo yaryar oo kuwa naaska nuuga, waxayna u dhinteen gaajo iyo nafaqo darro. Haddaba arrintani waxay ka dhacaysaa leeyahay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza oo maalmihii lasoo dhaafay aad looga deerinaya xaaladda dadka halkaa ku nool. Wasaaraddu waxay intaa ku daraysaa in labada cunug sababaha ay u dhinteen ay tahay gaajo iyo nafaqo darro, weliba ay ku dhinteen cisbitaalka la yiraahdo Kamaal Cudwaan ee ku yaalla dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Cisbitaalkii xataa waxay cunaan caruurtii u waayey. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in xaaladda soo korortay ay khatar iminka u saaran yihiin dad fara badan oo kumanaan ah oo ku nool marinka Gaza inay u dhintaan xaaladahaas hadday tahay gaajo iyo nafaqo darro. Waxyaabaha ugu horreeya laga digayo waxaa ka mid ah caruurta iyo hooyooyinka uurka leh inay khatar ku jiraan, oo ay arrimaha laga yaabo haddaan degdeg looga soo gaarin inay u dhiman karaan. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ee magaalada Gaza waxay ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah ee sheegan jiray inay iyagu markaa ka shaqeeyaan arrimaha caruurta iyo haweenka, hadday waxba hayaan oo adduunyadu arrintaa u qaabilsan yihiin inay maanta dadka badbaadiyaan dhibaatada ay ku jiraan loo jeedo. Marka warkaasu war wanaagsan maaha, laakiin waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayow dadka dhibaatada iyo musiibada ku habsatay ka dulqaad. Waxaan leeyahay ilmihii yaryaraa way bilaabeen inay dhintaan. Awal maalmahan oo dhan waxaasaa la cunay, kana cunto laga sameeyey dadkii xaaladoodu khatari ku jirtaa aa lagu jiray. Hadda wasaaradda caafimaadka toos waxay u leedahay dhimashadii yaa bilaabatay. Maxaana loo dhimanayaa? Gaajo iyo nafaqo darro. Marka caruurta yaryar way dhimanayaan, waxaa ku soo xigaa leeyahay caruurta iyo hooyooyinka uurka leh way nugul yihiin iyagaa marka ugu daran. Marka Ilaahay dadka musiibada iyo mushkiladda ku habsatay, Allaha ka dulqaadaan leena waaya. Sheekada marka cajiibka leh waxay tahay dadkaasoo saas hadda way dhimanayaan la leeyahay oo xaaladoodu xun tahay, gargaarkii adduunyada ay ugu tala gashay xooggiisa wuxuu yaalaa magaalo la yiraahdo Cariish oo ku taala xuduudda Masar iyo Gaza. Maraakiib baa lagu keenay cuntada, waxaa lagu keenay diyaarado, intaasoo alaabaa taalla halkaas. Awood looma laha in inta la qaado dadka dhimanaya loo geeyo. Dhowr kilomitir u jiraan meesha cuntada taallo iyo meesha dadku ku dhimanayaan. Laakiin Israa'iil ha diidan, dowlad afka kala qaadi karto annaga geynayna ma dhig ma jirto. Sheekada marka cajiibka ee la qorayo hadda waxaa la leeyahay dowlado dhowr ah ayaa waxay bilaabeen inay raashin inta diyaarada ku qaadaan, kadibna ay maaragtay sanduuqyo ku ridaan, sanduuqyadaas baarshuud lagu xiro, hawada sare laga soo daadiyo. Dadku marka waxay leeyihiin arrintan way fiican tahay, dadka waxbaa la gaarsiinaa, laakiin maxaa u diiday dhulka in la mariyo oo markiiba intaasoo shaxnadood oo baabuura ay dadka harqin karaan oo cuntada siin karaan? Diyaaraddu wax laga soo tuuro maxay? Haddana diyaaradihii waxaa la yidhi dhinaca badda keliya ka tuuraya. Baddaa safaraysaa, leynaa gelaysaa, baddaas wixii ku soo dhaco aa dadku marka wax ka qaadanayaan. Waa cajiib soomaa. Marka warbixin marka laga qoray sheekada waxay leedahay howlgallo cirka looga daadinayay gargaar ayaa waxaa laga fuliyey marinka Gaza, waxaana howlgalkaa ka qayb galay Faransiiska, Qatar, Masar, Imaaraad iyo Urdun. Fiiri meeqa dowladood waayo. Urdun iyo Masar xuduudii bay laleeyihiin oo fiirsada. Qatar iyo Imaaraad iyo meel koraha ka yimaadaan, Faransiis meel kora ha deganaado, laakiin kuwanna xuduuday laleeyihiin, kuwanna xuduuday laleeyihiin. Weliba Gaza waxaa xuduud la leh Masar, kuwa kale daanta galbeed ee xuduud la leh.
marka mushkilad noocaas ah jirta marka way isdifaacayaan masaarida waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dhulkii gargaarku mari lahaa waqooyiga Gaza in Israa'iiliyiintu ay burburiyeen oo baabuurtu meelay maraan aysan lahayn ay marka ku xanibmaan dhibaato kale haddana ay gaarto laakiin weygan cirkaa looga daadinaa dadka guryahooda iyo meesha markaas hawshu saasay ku soconaysa ay ku leeyihiin marka hadda waa arki doonaa xaaladdu waa iska low sahla iska noqotay xaaladdu marka ma fiicna meeshaasa marka wax marayaan waaye qodobka kale ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Israa'iil ciidamadeeda ayaa war soo saaray waxay yidhaahdeen saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa dhacay dagaaladaas marka askar fara badanaa nooga dhaawacantay leeyihiin waxaa naga dhintay weli makaayn u fiirsada waxaa naga dhaawacmay leeyihiin marka intay ayagu sheegteen unbaa warbaahintu marka u sheegaysaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka dhaawacmeen 13 askari dagaal ka dhacay Gaza marka maalin gudaheed waaye intaas intay kaga dhaawacmeen haddaba marka warbixintu marka way sii socotay waxay leeyihiin 24 saac gudahood ayay 13 askari dhaawac ka soo gaareen dagaalo adag oo ka dhacay marinka Gaza haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in tiradan ay ku kordhinayso tiradii awal ciidamadooda kaga dhaawacantay dagaalka tan iyo markii uu bilowday 7-kii Oktoobar dagaalka dhulka ah wuxuu bilowday 7-kii Oktoobar midka kale Xamaas ay qaadayna waa 7-da Oktoobar macnaha 20 maalmood kadib ayay weerarka dhulka ah bilaabeen laakiin inta ka horreysa duqeymo iyo waxaan wadeen ma dagaalku waa iska socday waaya sheekada marka halkaasa iyaduna aan kaga gudbaynaa warka aadka marka xiisaha u leh caawa oo aad socialka maaragtay miidiyaha carabta uu aad u haysto wuxuu yahay dadku hortu way kala qaybsan yihiin anaga laftirkeenu waxaa laga yaabaa marka idiin soo daayay inaad fakar ahaan kala qaybsantaan oo qof walba fakar uu arko waaye sheekada marka waxay ka dhacday xaramkay ka dhacday masjidka xaramka magaalada barakeysan ee Maka ayay ka dhacday sheekadan saacadihii lasoo dhaafay layidhi maalinta ay tahay ma la sheegay laakiin waa saacadihii lasoo dhaafay ilaa waxay noqon kartaa 7-72 saacadood 3 maalin 4 maalin meelahaas gudahood marka waxay haysataa hadda warbaahintii maaragtay social mediahii carabtoo dhan murana ka socda marka saas markaan u dhexgalay ayaan sheekadan marka waxaan isiri bal asxaabtaada la wadaag marka sheekadu marka waxay ka bilaabatay gabar u dhalatay waddanka Turkiga oo cimraysanaysa oo cimro u tagtay masjidka xaramka ayaa markii cimradeedii la sheegay inay dhammaysay oo macnaha dawaafkii kacbada ay dhammaysay ayay waxay la soo baxday calanka Falastiin waxaa muranka dhaliyaa idin rabaa moogta inaad fahamtaan waxay la soo baxday calanka Falastiin ee la soo baxday calanka Falastiin markay la soo baxday waxay ku qeylinaysay aan u ducayno walaalaheen dhibaatada lagu hayo dadkii ducay bilaabeen askartii soo kala orodda marka askartii sacuudiga ahayd ee xaramka waardiyeynaysay ayaa gabadhii ku degatay waxay ka qaadeen calankii waxayna ku yiraahdeen mar dambe tallaabo noocaan oo kale ma ka samayn kartid halkan waa ku xiraynaa yiraahdeen sheekadaasaa marka waxaa la soo dhigay baraha bulshada kadib murana dhacay marka waay sacuudiga calanka maaragtay Falastiin waa dad muslimiina oo maanta duco u baahan tabar kaleba ma hayne gabadhaa sababta loogu bahdilay xaramku maxay tahay dadaa ku doodayo buuqiyaa batay marka dadka intiisa badan waxay u bateen gabadhaa la taageeray gabadhaa ayaa taageero loo muujiyey
كدب مركا وحاصوها اللي عبد الرحمن شيخ عبد الرحمن السديس او اهما امرها لبضا حرم اهنا امام كمسجد كحرمك خطيب كنا شيخ عبد الرحمن السديس هذا الديدي هذا الكمركو تشيدي براها بلشدة روغو تلقلي سونا هذا الدد كان معرتي دقالك كسعودة براها بلشدة ايو يسونا مركا الدد كي لحظي اشيقي هذا الكيسي حتى لصيفة سيري أساو مركو حويني هل كان ومكان عبادة وايوير هل كان وميل عبادة عبادة لويمي شعار كوح أما ودن أما وحكا يقفكو إنو ماشا كوب موجيو يلوغو متلقرين من الله أقبلايو وحا عيدن كو أي قبردة أغا قادين عالن كونا الشيغين يعني مركلة سمين وقوانين تا نوطها اللولي أمن الحرمين خط أحمر لا يمكن المساس به جعل الله الحرمين مكانا للعبادة ليست لرفع الشعارات ولا للهتافات ولا لصرف العمل في الحرمين الشريفين في مكة والمدينة والمسجد الحرام والمسجد النبوي والمشاعر المقدسة لغير العبادة ولغير الدين ويه سديس مرك هذا الكاس يسوي حولة شيء بوقا كالصعودة براها بلشدة إن لقد ميسو ما أساقي يقول الدبرنية تمرك الشيخ سديس قال الدبرنية وحال لي روحو نو شيغا محاواي شعارك فلسطين وممنوع ميل عبادة ومركو ليه وحي سوق عدن عيان مركا إساقو منبر كسارا أو خطبت جيديناي أو مارتي أرنت الدقال كيمن كهاللاية أو إنكارا يا يمنيين أو محوها أدعينا يا نحن سوها بقرتو يدا بقرتو يدا علنكي بقرتو يدا نباشا ويالو وحي استغو حرمك شاكدا كشيغا يلسوق هذا وحليه ما لو البوحو الربوبا نو شيغا يا سعودي قال نكان وذاتك إمامك شلي صوتو meeshan siyaasad iyo wax looga mahadli karo cibaado way u lahaa shalay sooto arinta yama ka hadlay Soomaali walba uma duceeyo ninkan maaratay dhaxal sugaha hadana kaaga daran waxay leeyeen khutbadiisa waxa ku jirta markuu u duceynayo Maxamed bin Salman oo loo og yahay boqortooyada isbeddelku ka sameeyay leeyeen waxay dadka ku doodaan markaa waxay leeyeen ujeedooyinka iyo fakarkiisa uu ku hormarinayo boqortooyada uga duceynayay leeyeen xaramka markaasa Sudeysi oo arinta ka duceynayay la keenay markaa waxa leeyahay ninkan ujeedadiisa maxaa waayay gabdhaha gaari waa kacayn karaan waa kala socon karaa meeshaana waxa la sameyn karaa kana la sameyn karaa meelahan kala biya laga furi karaa waxa ninkana arinta uu ka duceynayay leeyeen markay yaa wax loo sheegay leeyeen marka doodaas aadka u adag ayaa social media arabti isku garaacayaan qaar marka waxay la safan yihiin Sudeys iyo inaan xaramka waxaas lagu sameyn karin oo macnaha meel cibaado ay tahay qaarna gabadha la safan yihiin xileen gabadha iyo Falastiin oo la naxib yahay iyadoo lagu raali gareynayo macallinka weyn iyo Israa'iil gabadha loola dirna maahane ayagaba waxay rabaan ku qastaan xaramka maalinkay rabaan waxay rabaan ku sameystaan ay ku leeyihiin marka adikuna fakar maxay idin la tahay sheekadan aragtidiina iyo fakarkiina soo qora yaa saxan mas'uudiga saxan mise gabadha calanka la soo baxday ee turkida ah ee haloo duceeyo ku qeylinaysay falastiin oo calanka falastiin la soo baxday adikuna bal fakarkiina iyo aragtidiina sida ay noqoto aan aragno qaybta commentiska ama fariimahan noogu soo qora aragtidiina hayloobid barnaamijka inaad like gareyso oo aad share gareysid meel kasta oo aad naga daawanaysaan haday tahay Facebook iyo YouTube haddaad nagu cusub tahay loobin subscribe ka YouTube-ka haddaad nagu cusub tahay Facebook-gana follow garay si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno ikhtiyaaray diyaaladmo waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.